أنا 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 soo qaatay tababaro socday muddo 2 sano ah oo la xiriira culuumta ciidamada dhulka cirka iyo badda waxaan ku kalsoonahay tababarada heerkoodu sareeyo ee aad qaadateen inaad ugu adeegi doontaan dadkiina iyo dalkiina oo baahi weyn u qaba in aad ka difaacdaan عدوغا كامري خوارشت وحان اذن كلا دردار ميا سيدا انبا دين با اي كورتاي اذن كلا دردار انتاي ان اد سيد دك دك اوو هالغشان سونا دياريسان ان اد دل كينا يدد كينا وغا اديكتان سيدا عادا قايبنا كان نقوتان دادا لدا دل كالوغا عربتر ايو خوارشت waxaad ogtihiin in ciidanku yahay laf dhabarta amniga qaran kasta waana kuwa dhaxanta iyo dhamaacda u taagan uguna taagan difaaca qaranka waana hubaa in aad wax weyn ku soo kordhin doontaan hawlaha ay dawladdu wado ee xoreynta dalka waxaa la idinka doonayaa إن aad isugu diyaarisaan sidii aad qayb uga noqon lahaydeen jihadkaas fardhu caynka ah ee lagu difaacayo madax bannaanida iyo jiritaanka dalkeen sharafka dadkeena iyo koryeelida diinteena suuban taas oo u baahan juhdi iyo dadaal dheeraad mudanayaal iyo marwooyin dhamaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay munaasabadan barakeysan aniga oo u hambalyeynaya dhalinyaradeena maanta halkan loogu xafladeynayo oo carabiskooda ku soo dhamaaday muddo dheerna halkan soo dadaalay ku guuleystay si gaarana ugu sii hambalyeynaya wiilasha kaalinta hore galay أمان توضنا وهم بليين يا وحن حسوسين يا إن أيتها هاي مان تمارين تاريخها ووضن كانوا مريو وحد كسو بيرتين إذا كان حيو قتلك الصوماليات ونصيب أبويا لتين مان تين أت graduate جريسان وتكلية إن شرفت له أت graduate جريسان أيضا أو لقعد كذا عدوي هو واحد لمن يقول هاي إسرائيل waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo waxaan hubaa sidaad idinku ballan qaadeen ku dhaarateen inaad diyaar ugu tihiin inaad dalkiina difaac doontaan shakiigaaga ma jiro in aad wax weyn ku soo kordhin doontaan saan hor sheegay dabar jarka lagu hayo iyo in dadka laga nadiifinta lagu hayo khawaarishta ee dalkeena laga nadiifinayo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan si dhab ah u hadlo maxaa jira waa naga dhab inaan tirtirno oo dabar geyno khawaarishta ma rabno in aan layno ay naga baabaan dhalinyaradeen ma rabno inaan daadino dhiig qof Soomaaliya waxaan rabnaa inaad ka soo baxdaan cadowga inaan dhiigaagu daadan inaad sharaf ku noolaato waxaa kaa xigto oo keliya إن aad ka timaado cadawga oo aad u timaado dadkaaga wax kale laga ma rabo wax kale laga rabo ma leh sidaa darteed dawladda lix jeelo weyn baa idin ka haysa dadkanagii inaad ahaydeen baan aaminsanahay wax aad aaminsan tahay ee xun iyo maskaxda laga haleeyay iyo miyir la'aanta kugu dhacsan hadii aad ka soo noqoto wiilkanagii iyo gabadhanadii baad noqonaysaa لكن انت ادوح اميسنت هاي عدو بات هاي دل كان ادو تهي دين تهي اسلام كان ادو تهي دد كان ادو تهي وح اي نغد حيانا وحو نقونا يا ان لغو نظيفيو ايو نقونا يا ميل لوغا لابان ايو دقال كان مجرو
سوماليا وحي جاري حلقي أي إسكحورين لهيد عدوه مرك عدوه هكمل النقانين هداد شري كمل هيد إسكجيبه هل ساعد جودهيد أي أديجو عدوه أضمن تحبيب كذلك النقان كرتاه أنت أصلا رواينا أدرو دلني رداس كنتي مانك يمسكح هذا بلقى حذي يا أنا مستقبل كودي لسيتشي وحبرشان هيسن نوران آن هيسن مرخاتي اللي جاية هي حتى جودت كي يكون جرام فاول حماد واضح منتظر لسينا يا نوع عيتها هي يسلع على جوها يو يا راس من تجا لجوها يو هذا اللي بقى يوكته إذا مضى صوماليات المجاهدين تا وحلاه هي جهاد بدك جرتان جهاد كنا وحليه هي أدم وحليه هي أخلاق هدية أدركتان أتقبطان أي سيسو كين ديبان وحالين كربا نقن صوبا يسو دوين يو احترام او اد احترام ايسان نفت بني ادم كا اد احترام ايسان حقوق دا بني ادم كا اد احترام ايسان اني سومالي هين اناد كسو دويسان او ايو شرف له او كرامة له اب او شاكتان اني ولالدي هين ان ايدان وحدي او قيسنين اناد سو دوين ايسان ان حقوق دوضا يو حقوق دين او اي سمنتاين ان الدلك ودليدهين ان المسلمين تهين او دل دين ودليدهين ولا لن تهين اذا انت او شيطان الربا كوا يسكن سو ديبا كوا اد قبطان سي بني ادم نيمه كو جيرتو او اخلاق كو جيرتو ايدين كو دوريا دل دلكن قوانين تيس و شروع ديس ان اد كسو دويسان الربا كوا ديده انت سي جيسن مله او نحاريس ان لهين ان اد ولا دغالنتار او دلك اوغ سيفيسان وا انت اصلا ليه استراكيشن اي عيده كان geesiyaasha mujaahidiinta meel kasto ay joogan waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kasto joogan inaan la hadlo oo nidaado jihadka maanta socda ma aha mid shakhsi qolo koox midna ma aha waa xaq iyo baadil ishaya dhaxdhaxaad lagama noqon karo waa in af iyo adinba lagu garab istaagaa dadaalka uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu jiro sidii loogu jiro sidii looga xoreyn lahaa cadawga dalkeena waxaan rabaa mar kale dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalku dagaal buu ku jiraa hal la diyaar garoobo waxaan rabaa caasimada ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed ee caasimada Muqdisho degan waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga waxaan ku jirnaa xilli dagaal hadii furimaha looga adkaaday mar walba waan sheegnaa inay doonayaan inay caasimada khalkhal ka abuuraan dadaal weyn ayay wadaan ciidamada amniga ayagoo mahadsan laakiin waxaa la rabaa inay dadku feejignaadaan oo ay cadawga ka feejignaadaan waxaa la rabaa waxay ka shakiyaan inay soo sheegaan waxaa la rabaa baabuurta ay ka shakiyaan inay soo sheegaan qofka ay ka shakiyaan inay soo sheegaan waxaa la rabaa in amniga laga wada qayb qaato nolosha waa amni amniguna wuxuu u baahan yahay in laga wada qayb qaato ciidamada kaliyood amniga ma sugi karaan haddaan bulshadu ka qayb qaadan marka bulshadu waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan amniga dhammaan qaybaha bulshada culimada dhalinyarada gabdhaha Soomaaliyeed aqoonyahanka cid kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay kaalintooda ciyaaraan maanta maadaama jihad lagu jiro oo aysan sheegay af kii kaga qayb qaadan kara uu kaga qayb qaato kii kaga qayb qaadan kara adin uu kaga qayb qaato waxa ugu yar ee aad kaga qayb qaadan karto qof kasta waxa weeye in aad ku taageerto xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga guud ahaan dadaalkay hayaan inaad ku taageerto aad ku taageerto adigoo adeegsanaya social media انت واحد ادكسن لهي واح في عن كوكر كو تاجر عيدن كاغ كو تاجر ciidamada amniga nabada iyo nolosha wanaagsan ku taageer waxaan idin leeyahay guuleysta waxaan idin leeyahay hambalyo waxaan rajaynayaa insha Allah taala in aad wax weyn ku soo kordhin doontaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta ku soo biireysaan